anaga naga mid ah kuwan taagan gobolayaalka u taaga ya wulu mid cid aan ka dhalanay oo faaya afar wifi ga ku taagan mid kamid ah halkaan uu istaagay oo gobolnimo u taagan wuxuu dhahay raba qorri wuxuu ugu dhahay ii ogaadeenka wuxuu dhahay ani nin walaalkay wuxuu gudaa maxamed abdi nin walaalkay ayaanu keetiga ka tuuray u dhahay haye allah dhahay waa la weydiiyay haye eh ka tuurtay walaalka ka tuurtay wiilkiinana in soo geliyo dhahay ninka la dhahay weerar ayaanu u dhiibay haye u dhiibtay ehe maanta ma dhisaysaa maya hadda dhisi mahay aniga ii doorto u dhahay war walaalayaal ninka ceynkaas oo qolota warkiisa maxaad u dhegaysanaysaan kuu kala dhegaysta laakiin ninkaas warkiisa laguma jiro waa nin ay naceen cidda uu ka dhashay oo la dhahaa cidda faayiga uu ka dhashay ayaaba naceen idinka been adiin sheegay wuxuu sheegaa kulli waa been iyo halka ma jiraan hadduu rabo wiilkiina inuu dhisa uguma hero uma dhaha aniga anigoo hebel hebel ah waxaan ugu hari keetiga weeraraan ugu heri hadha masalan saasaa dhaha soosaad ma maba dhihinba marka hadee maxaad noo sheegaa marka waqtigaad naga dhuminaya soo maa marka kaas waxa waaya ya nin ari hataa ari dee oo ari nabad ku keen wey ma geel baa marka loo dhiiba oo laleeyahay geela soo xaray ama geela raac meel laleh war kuwa waa kuwii xoolaha dee xoolihiina u dhiibinina walaalayaal.